kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaan tiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan ku soo dhawaada barnaamijkii arrimaha dhallinyarada oo alaabaan uga hadalno hadba xaaladda dhallinyaradu meesha ay marayso noloshooda dowrka ay ku leeyihiin caalamka siyaabaha kale ay maaragtay adduunka ugu faafsan yihiin iyo maaragtay halka xaalkooda uu yahay maanta barnaamijka aan kusoo qaadanay t v-ga caalamiga rool islama ahaantaasna aan doonayno inaanu kaga hadalno barnaamijku waa barnaamijka ku saabsan arrimaha tahriibka iyadoo in badan oo ummadda soomaaliyeed ka mid a ay ogsoon yihiin xaaladda tahriibka barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya maanta oo weliba igu casuuman aqoonyahan soomaaliyeed islamar ahaantaasna xubin aada u firfircoon oo xaggana ka shaqaysa ilaa xaggana soomaaliyana xiriiro badan ku leh oo dhaqdhaqaaqa barnaamijka tahriibka iyo kuwa kaleba kulugle ah ayaa igala qayb qaadanaya cabdifitaax xabiib faarax oo ah mudanaha maanta igu casuumin barnaamijka islamar ahaantaasna si toos iga qayb qaadanaya barnaamijku sidaan hore idin kugu sheegaba waxaa si toos idinkaga soconayaa t v-ga caalamiga ah royal xarunta aanu ku leenahay galbeedka magaalada london daawadayaal marka ugu horeysa inta barnaamijka aanan marin bal marka ugu horeysa aanu soo dhaweeyo walaalkay cabdifitax cabdifitax kusoo dhawo t v-ga caalamiga ah royal walaal cabdirasaaq waan dhowahay aada baad u mahadsan tahay waan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan ama meel walba naga daawanayaan ama naga dhageysanayaan salaanta muslimka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaana aada uga mahad celinayaa t v-ga royal t v fursadan qaaliga uu ii siiyey inaan la qaato ummaddayda soomaaliyeed kana wacyigelinno dhibaatooyinka tahriibku leeyahay khasaaraha uu leeyahay intaba aada baana u mahadsan tahay waa tahay innaguna waan kaa gudoonay cabdifitax runtii hambalyada iyo bogaadinta aad t v-ga usoo jeedisay sidaan hore aan uga dhawaajinaba barnaamijku waa barnaamij ku saabsan dhallinyarada islamar ahaantaasna aan ku qaadaa dhigno xaaladda dhallinyarada jawigooda siduu yahay iyo maaragtay doorka ay ku leeyihiin caalamka hadday noqoto maaragtay dhinaca waxbarashada hadday noqoto dhinaca waxyeelada hadday noqoto dhinaca horumarka hadday noqoto arin walba oo ku saabsan oo faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda intaba leh inta aanan qadadka telefoonka aanan gelin waxaan doonayaa cabdifitax inaan su-aal aan ku weydiiyo marka hore aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa ugu horeyn waxaad iiga warantaa arinta tahriibka waxaan ogsoonnahay dhallinyaradu inay yihiin lafdhabarta ummadda soomaaliyeed sidoo kale dhallinyaradu waddan walbo caalamka ka jira inay lafdhabar u yihiin sida darteed waxaan ogsoonnahay dhallinyaradeena soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyaradeena soomaaliyeed inay dhallinyaro aada iyo aada ugu baaba'ay badaha iyo maaragtay saxaraha iyo ayagoo raadinaya nolol tay markaa ku jiraan mid ka wanaagsan waxaad iga warantaa waa sidee xaaladda tahriibku muxuuse yahay walaal waa su-aal muhiima aada baad u mahadsan tahay tahriibku dhowr qeybood buu ukala baxaa horta marka u horeysa waa masiibo qaran halaag nafeed buu leeyahay hayikac beena baa jira haddaan kuusoo qaato tusaale ahaan haddii ilaahay ku roon yahay tahriibku qofka bini aadanka sidiisa waxa fiican ma u fiican yahay ma u wanaagsan yahay muxuuse yahay inuu ogaado waa nambar one fiican hayikac beena buu leeyahay halaag nafeed buu leeyahay wuxuu kaloo leeyahay naftaadii oo aada halis geliso marka dhallinyaradeenii ummaddeenii soomaaliyeed usoo kacday oo badihii ku naf waayaya oo dhibaato fara badan kala kulmaya buu leeyahay marka waxaan oran karaa waa dhibaato aada iyo aada iyo aada noo saameysay oo hadduu ilaahay ku roon yahay waddankeenii aada iyo aada looga tabay waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay cabdifitax xabiib faarax su-aasha labaadan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay sanadkii hadda lasoo dhaafay 700,000 dhallinyaro ah ayaa soomaaliya uga dhimatay badda aada ogsoon tahay maalin walba in idaacadaha iyo t v-yada iyo maxaanku idhahdaaya jannaalada ugu waaweyn caalamka lagu soo bandhigo meydkoodii ayagoo safeynaya xeebaha hilibkoodii oo maaragtay markaas banaanka yaalla islamar ahaantaasna ay macquul tahay qaar badan oo ayaga ka mid ah inay maaragtay xitaa aysan janis baddu aysan banaanka usoo dhigin oo ay bahalada ku jiraa badda ay cuneen sidoo kale waxaan ogsoonahay hooyooyinkii kusoo tiir iyo tacabeele islamar ahaantaasna waqtigoodii iyo noloshoodii iyo duruufahoodii dhinac walba ay tahaba kula soo qaatay ilmihii ama dhallinyaradii markay gaareen heerkii loogu talagalay qaar badan oo kamid a hooyooyinka soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan inay taxsi u imaatay iyagoo dhallinyaradu ay markaa nolol kala raadinayaan
waxaad iga warantaa waan ognahay inuu maal iyo naf iyo nololba uu micnaha dhammaystiray waxaad iga warantaa maxaa sababay sababta keentay in dhallinyaradoo dhan ee badda isku soo shubto ayagoo og maalin walba in baddii lagu dhimanayo lagu baaba'ayo boqolkiiba laba ay ka badbaadayso inta kalena la weynayo maxaa ku qasbay dhallinyarada soomaaliyeed inay badda saa ugu soo dhiiranaadaan kusoo dhawa cabdisaax cabdisaax umahadsan tahay walaal dhowr waxyaabood ayaa sababa in dhallinyaradu ay badda isku madyaamiyaan ama tahriibka ay aadaan ama waddamo aysan lahayn ay u kacitamaan first of all waxaan leeyahay waxa ugu badan oo dhallinyarada tahriibka ku dhaliya waxa weeye waddankii oo aan shaqo abuur ama aan shaqo aan lahayn ama ay janis ama waqti ay shaqo ku helaan aan jirin dowladdii dhexe ee soomaaliya oo inaga burburtay iyo midda hadda jirta oo federaalka soomaaliya oo aan shaqadii loo idmaday ama shaqadii ay dhallinyarada uga faa'iideysan lahaayeen aan waxa weeye si habsamiya aan u dirdirgelin oo aan u qaban waxaan oran karaa dhallinyaradu waa lafdhabarta waddankeennii haddii aan la wacyi gelin ama aan barnaamij ay ku shaqo tagaan ama ay sport sida sportsko kale sida shaqo abuurko kale sida farsamooyinkii gacantoo kale aan loo samayn oo aan laga faa'iideysan waxaan oran karaa waa lafdhabar aada iyo aada iyo aada u weyn bay muhiim ku leeyihiin waddankeeniiyo dalkeeniiba intaba midda kale waxa weeye dhib aada u fara badan bay ku hayaan waalidkii waalidku waqti badan buu geliyaa ilmaha inuu koriyo inuu waxbaro inuu ka bacdina shaqo la raadiyo haddii marka ilmihii marka uu waxbarto uusan shaqo helin waxyaaba fara badan uu hayikac beena amabeena oo sida social media lasku soo dhigo oo kale ayaa imaanaya marka arintaas baa sababaysa in qofba oo dhiishiisadambi ku shubto oo wadada soo qaado ba soo qaado waa gartay marka waxaan oran karaa sida keliya oo arintaa lagu joojin kara waxa ay tahay in maamul dhexe oo soomaaliya ka howlgala oo hadduu ilaahay ku roon yahay dhallinyarada u sameeya shaqo abuur in la helo unbaa lagu joojin karaa banqabaa waa tahay aada iyo aada ayaad u mahadsan tahay cabdifataax runtii sidaad sheegtay dhibaatooyinka sababay waa wax meesha jira oo maaragtay marba waddankii la joogay haddaan aan amnigiisu sidii la rabay uusan usugnayn islamar ahaantaasna arrimo dhaqaale la xiriira ay dadkii ku dhibaataysan yihiin waxaad moodaa inay maaragtay sabab u noqotay iyo weliba haykac been ah sidaad sheegtayba oo dadkii waddankan jooga ayaad adigu arkay dhibaatada hadda laftirkeeda waddamadan yurubiyankan hadda annaga waan joogno iyo kuwa kale oo caalamka kaloo sida america iyo waddamada kaleba ah markay dadku joogaan waxaad moodaa exactly nolosha dhabtaha ay ku jiraan inaysan ka hadlin ayagoo markaa inta qurxoon iyo bilicdiisa keliya ka hadla taas ayaa sababaysa dabcan saad hore u sheegtaba inay dhallinyaradu ee badda kusoo wada hoobtaan ay yimaadaan waxaan ku weydiinayaa oo iga su-aal ah haddii ay jirto intii maadaama adigu aad tahay nin dhallinyaraha oo aada u firfircoon islamar ahaantaasna arrimaha wacyigelinta maaragtay dhallinyarada aad aada iyo aada ugu xeldheerta islamar ahaantaasna aad nagala shaqayso dhacdadii kugu yaabka badnayd ee noloshaada maqaalo kugu ahayd oo ku saabsan arrimaha tahriibka maxay tahay cabdisaaq oo mahadsan tahay nin aanu saaxiib nahay ayaa waxaa lasoo xiriiray gabar eedadiis dhashay oo dadkaas tahriibka soo galay oo naftooda soo miidaamiyey qisadii ugu yaabka badnayd waxay ahayd oo meeshaas oo aada ila yaabisay waxay ahayd 87 qof bay badda kusoo fuuleen 2 habeen iyo 2 maalmood bay badda saarnaayeen waad aragtay waxaa la raacaa waa plastic doma plastica oo mishiin ku xiran yahay mishiinkii baa istaagay xilli xilliyada ka mid ah kabacdii 2 habeen iyo 2 maalmood bay badda heehaabayeen waxaa ku jirtay waxaa ku jiray dadkaas safraya 87 qof gabar da-deeda aan ku qiyaasay 30 ilaa 34 oo wiil yar oo 1 sano iyo 2 bilood jira wadata qof walba marka uu wax alle wuxuu watay uu cunay oo biyihii dhammaadeen oo wax walba dhammaadeen 2 habeen iyo 2 maalmood meeshii la saarnaa ayaa wiilkii yaraa oo ay naaska siinaysay ayaa laga jeesan waayey waa gartay habeenkii markii qoraxdii dhacday oo xilli dambe ay tahay ayaa waxaa la bilaabay in wiilkii yaraa cunitaan lagu bilaabo waa gartay
kabacdi adigu sidii hadda maamadii wiilka dhashay ay ugu dhageysay cunuga wariisii daaya wariisii daaya ay u lahayd baa wiilkii waxaa soo haray gacan gacantiibay marka waxay tiri ayadiina war bal intaa lay reebo marka qiswooyinka ugu tirada badan uguna dhibaatada badan ee tahriibka uu leeyahay middaasaa ka mid ah waxaana oran karaa waa mid aada iyo aada u foolxun ummadda soomaaliyed meel walba ay joogeen iyo meel walba ay naga daawanayaan intaba waxaan oran karaa tahriibku waa masiibo qaran waa aafo aada u xun ha laga digtoonaado hana laga waantoobo hana la iska daayo waa tahay dadka aada hadda soo magac qaaday oo dhallaankii yaraaye isaga laftarkiisa halkaa dhabta lagu hayo hooyadiis ay tahriibka la ahayd way cuneen sida aada sheegtay miyay jiraan dad kale oo ayagu iscuna oo maaragtay sidaasoo kale way jiraan dad fara badan baa jira oo hadda sida xabsiyada marka ay inta badbaada ay kasoo badbaadaan badda lagu hayo baa jira oo maaragtay ama waasha ama waxa weeye cudurro fara badan uu ku dhaco dad fara badan baa jira oo ku xiran sida lamadusa maalta oo kale ku xiran oo caafimaadkoodu aada iyo aada u liito oo dad soo cunay baa jira marka dhacdooyin fara badan baa jira dadka waxa weeye xubnaha lagala baxaa waa tahay aada iyo aada baad u mahadsan tahay cabdi fitax waan kugu soo laabanaya khadka telefoonka ayaa markan ku jira khadka telefoonka ayaan u weecanaya halow asalaamu calaykum calaykum salaam walaal waa idin salaamay waa tahay walaal barnaamijka kusoo dhawow magacaagi halkaad inaga soo wacayso magacii salebaan cumar samarooti waxaan idinka soo wacayaa waa gartay salebaan haye walaal waxaan yani brogramka ka hadlay sanadku waa brogram fiican midda koowaad yacni dhalinyarada ah ee usoo cararaayo qurbaha yurub pointiyo badan baa ka maqan sida pointiyada yacni aan loo sameeyay shaariicaha waddanka dadka yacni dhalinyarada hadda soo baxaya jaamacadaha ee jooga waddankii wax shaqo yana ma haystaan waa sax kaltiyo badan bay kasoo kala baxaan dowladda marka waxaa looga baahan dadka dhalinyarada ee hadda soo baxaayo inay siiyaan treiyo kale intensive courses si ay waddanka u joogaan soomaaliya waa ogtihiin alaaliyaal waxaan haysanaa dhul baaxad weyn oo aan wax kasta oran karo hadda markii dhalinyarada ay yacni soo tahriin ay imaanahaan yurub beeray ka wada shaqeeyaan maxaa u diida marka dadii inay waddankii beerahoodii fashaan oo qeybkoodii lasoo baxaan yacni waddankoodii wax kaa maxaa iyaga u diiday yacni mudda meesha taalla waxay tahay yacni corruption dowladda marka waxaan ka codsa dadka dhalinyarada ee balaha ku hoobanahay inay uaan markay jaamacadaha kasoo baxaan shaqooyin ay ku mashquulaan meeshaas aysan oolin shaquoyin ay ku mashquulaan dadka walaalo waa dad baaan waa tahay marka wiilyar anigoo kala oo qurbihii ka tegay oo baasta inuu arko oo yacni lacag waa tahay marka salebaan waxaad leedahay haddii dadkii ay ama jaamacado kasoo baxaan ama wax un ay la yimaadeen aqoon ah dowladda ha uga faa'iidayso oo islamar ahaantaas ha ku caawiso si ay u helaan shaqooyin ay noloshooda iyo maaragtay ay ku maaraystaan uguna badbaadaan in haykac iyo hami markaas dibadeed uu ku yimaado soo maaha waad waa walaacaysaa because qof waxaa dhalinyara ah waxaad u baahan tahay mustaqbal mid ad oo aan rabo yacni dowladda aan rabi inaan dhalinyarada ay u shaqeyn karbaa dadka inuu ra'yi geli dadka waalo boobs baa la geli dadka dhalinyaradana waa ogtaha qofka kalaad gacdaa ku jira ma fahanta waa tahay waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay gelin u sameyso ay dad salebaan salebaan waa mahadsan tahay waxaad ii sheegtaa maxaa ayaga waad sheegtay xaaladda ku qasbaysa dhallinyaradu inay tahriibaan kuwa ilaa hadda u diyaarka ah inay tahriibaan maxaad ayaga leedahay hadda waxaa yani pointiga labaad aan ka hadlaa ee wuxuu yahay walaal dadku waa in wacyi la geli la tuso dad badan oo waxaa jira hadda maanta xamar jooga dadweyne jooga kismaayo jooga somaali meel kasta hargeysa jooga yacni dadka ma oga badan waa tahay marka waa in lawacyigeliwaafariintiianba waa tahay aada iyo aada baad u mahadsan tahay salebaan runtii xiriirka aad nala soo samaysay iyo weliba fikirka saliimka ah ku aadan arrimaha dhallinyarada waa kaaga mahad celinaynaa thank you very much waxaan rajaynayaa barnaamijyada qeybahooda dambe insha allah hadduu ilaahay raahdo iyo weliba wegaga soo socda inaad nagala qeyb qaadan doonto aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta aanan su-aal kale ku weydiin khadka telefoonka ayaan mar labaad u laabanayaa qof kale ayaa khadka ku jira halow asalaamu calaykum calaykum asalaam
kusoo dhowaal aan TV ga caalamiga ah Royal magacaaga iyo halka aad inaga soo wacayso. Hooyo Soomaaliyeed weeyo hooyo. Haye hooyo soo dhow. Haye hooyo la idin sii barnaamij fiican baa wadaan halka ka sii wada. Waxaan oran lahaa dhalinyarada soo taariibaysa iska jooga dhulkiina Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay dhulkiina naf qaar qabo isu rogo. Umadda Soomaaliyeedna Ilaahay wuxuu ka baryo inuu wanaagooda afarta ka calan yeeshay. آمين آمين آدي آد بدو ما هتنتهي أنت سمحات راعيني سا أو آد كدري سا وحنا رأنا لحظات كدولة ذا أما ما ملنا لا أما دولة ذا إما كاد شرته دولة ذا ده إذا ولا وطن إما كاد دولة دي ربي سامي صفر لا إذا أفرت من الحوين لكن وحنا رأنا لها ذات كدلني يا رب ميل كلي كمان مطلع ميل كلي طبعا شر هذا قطان طبعا وسيروا ووين وضيارة طبعا مدحوينه ووين وحنا رأنا لها ذات كدلني يا رب كسر درع wax kasta qabanaysan dhalinyarada dunida dhalinyaradu waxa weeyeen waa faraawlka dhulka dunida awliye wax la eeganaya ma jiraan waa dhalinyarada wax la eeganaya haday yaryar yihiin iyaga soo kacaya haday roorro yiri meel dhaxaad soo dan ilaa 20 ilaa 18 yihiinna waxa weeyeen waa faraawlka adduunka marka waxaan ku waaninayaa ragga waaweyn imika waxaad arkaysaan in weyn oo kuntan jira oo isu soo sharaxaya golaha deegaanka waxaan ku leeyahay wax kastaba wax kasto kor loo qaado nin weyn oo xal aan ba soo taagan marka waxaan la hadlayay inamada dhalinyarada aqoonta leh Ilaahay aqoonta siiya cilmiga Alle inoo gudbiyo way uu sii socnaa wada dad waaweyn doonaa ninku haddu 30-40 kaadu dhaafo uu sii socdaa taaqadu sii saaray marka waxaan la dhalinyarada wax kasta ka qaybgeliya wax kasta dulkeenana waxa saa u galay waxa weeyaan dhalinyarada iyo saa u soo eedaysa waxa ay u maranayaan inay nolosha isku soo tuurayaan waxa weeyaan jeenel walbooday weyn baa soo taagan meel kasta oo soo taagan marka waxaad leedahay kaalinta iyo doorka nadiifka ah ee dhalinyaradu ama rag ahaadaan ama dumar ahaadaan ay ku leeyihiin ama ganacsiga ama aqoonta ama siyaasadda ama doorka wanaagsan ee dowladnimadaba qayb ka qaataan dhalinyaradu oo qayb laga siiyo ayuu hadalkaaga nuxurkiisu yahay Soomaa hooyo meel walba ever bay ka taageen oo xidba ku soo darmay imika shir baa la qabanay qof dhalinyaray ka hadlaba maayo mikrofoonkiiba loo dhiimay waxay ku oranayaan dumarkan soo abaabulay maxay ayda soo qaban qaabiyay xafladan way ku mahadsanayeen baa lagu oranayaa ama nimanka aaminta aad iyo aad baad u mahadsantahay hooyo Soomaaliyeed oo caalamka inaga la soo xiriirtay isla mar ahaantaasna fikir aad u qurux badan oo saliim ah ka gudbisay barnaamijka ku saabsan barnaamijka dhalinyarada waan kaaga mahadcelinaynaa xiriirkaad nala soo sameeyay insha Allah dhalinyaraduna waxaan u maleynayaa inay dardaarankaaga qaadan doonaan dawladda iyo odayaasha dhaqankuna waxaan rajaynayaa inay kaalinta ay ku leeyihiin dhalinyaradu doorka Soomaaliyeed ay qayb ka siin doonaan haduu Ilaahay yiraahdo waa mahadsan tahay aad qadka taleefanka ayaan markaan u weecanayaa haatana halo salaamu alaykum halo assalamu alaykum alaykum assalam ha walaal ku soo dhawow TV ga caalamiga ah Royal ma ku jiraa ha si live ayaad ugu jirtaa magacaaga iyo halka aad inaga soo wacayso aniga magacayga Zahra Ali Raada talyaaniga ka soo wacaa haye Zahra bo tiri waxa waay runtii meesha waxa ku aragnaa calool xumo oo dibna dadkii oo dhalinyaradii aan u jeednaa baabaasan san kala qabsanaayo meedkood loo jeedo marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida iyo dadka madaxdeena ah ilmaha loo celshaano wadankooda ku celiyaano ha nooga hayaano almiina wadankooda u roone aad iyo aad intaas maxaad raacsanaysaa Zahra from Italy aniga waxaan raacsanaa barkii aniga meesha wax badan aan joogo waa ku arkay dadkii waxaan raacinayaa dawladda inay dhaqaaleysay ilmihii xataa kuwa inta jooga wiilka kula fadhiya waa ogyahay Barbonia u badan yihiin hadda gobolkayga ma sheegayo kuleeba taleefanka ka ogaa kartaay marka waxa waay Barbonia u badan yihiin waxay ku jiraan maxuu ahaayee meelaha isjoonaha hoosooda darbiyaasha degan yihiin waxa waay nolol xataa kuwa inta soo galay nolol ma ku haystaan waa waay dhalinyaradu waa ku baabadeen calool xumo ku dulayso inuu kastana waxa u roon inuu wadankiisa jooga meeshaan calool xumo taalo hooyo haday kama hayso inuu geedaha xisho tobri fagaar waad aad iyo aad baad u mahadsantahay Zahra oo talyaaniga inaga soo wacday isla mar ahaantaasna
ayadoo si qurux badan fikirkeeda uga dhiibatay barnaamijkan dhalinyarada. Waxaan rajaynayaa hooyooyin badan iyo dhalinyaro badan iyo aabayaal badan oo ku daawanaya inay fikirkaagaas quruxda badan leh ay wax ku qaadan doonaan, isla mar ahaantaasna ay samayn doonaan sida ugu macquulsan ay markaas uga hortagi karaan waxyeelada soo gaaraya dhalinyarada Soomaaliyeed, ayagoo marka raadinaya nololta haddaa ay ku jiraan mid ka wanaagsan raadinaya. Marka inta aanan qadadka telefoonka aanan u weecan, su-aal yaraan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad moodaa daawadayaasha barnaamijka nagala soo qaybgalaya markii ay ka hadlayeen barnaamijka, arrinta ugu weyn oo sababaysa Cabdiftaax in dhalinyaradu ay badda soo galaan, isla mar ahaantaasna naftoodii iyo maalkoodii iyo noloshoodiiba ay ku waayaan, inay tahay inaysan wax kaalin ah ama door ah aysan ku lahayn waddankii gudihiisii? Sida hadda hooyo Soomaaliyeed oo soo hadasha waxay tiri ama waxa soo bartaan ama system kaleba ha ku yaqaanina waxa waaye, dhalinyaradii markay waddanka joogaan chanis uma helaan ay ku shaqaystaan, ama kaalmihii markaa loogu talagalay in ama odayaasha dhaqanku ay siiyaan ama dowladdu ay siiso oo kale oo lagu soo dhaweeyo micnaha hanaankii dowladnimo ama shirkadihii ama wixii lamidka ahaa, chanis uma helaan. Marka maadaama dadkii fikirkoodii saaran hadda ay ka hadashay dad badan oo hadda fikirka qaban oo jiro, waxaad ii sheegtaa kaalinta ay ku lahayihiin, kaalinta cad ay ku leeyihiin dhalinyaradu dalka Soomaaliya, iyo sida dalku ugu baahan yahay dhalinyarada? Walaal, waa su-aal fiican. Haddaan kaaga jawaabo, waxyaaba fara badan baa koos garaynaya in dhalinyaradu ay waqtigoodii ama ay kaalintii la rabay ay ku yeelan waayaan waddankoodii. Waxaa jirta arrimihii bulshada ayaa meeshii ka maqan. Waxa weeye, wiilka dhalinyarada markuu jaamacadda ka soo baxo ama uu dugsi sare ka baxo ama uu activity helo uu wax ku maamulo ama khibrad uu helo uu wax ku hago, waxa dhacaysa waxaa la leeyahay shuruudo badan baa jira waddankii. Waxaa la leeyahay da'da maada gaarin, reerka maada ma tihid. Dhalinyaradu marka in waxaa kaloo jirta nin baasaboor wata baa qurbaha ka tegaya ama waddankuba ku baaba'san yahay, halkaan ku baaba'san yahay, baasaboor buu iska qaatay, wuxuu leeyahay waxaasaan soo bartay, qofkii oo aan la jeegarayn ama aan jeeg ab marin ama cv-giisa aan la baarin, ayaa kii 15 sano wax baranayay oo waddankii ka yaqaanay oo waddankii kaga aqoon badnaa oo waddankii kaga lex jeclo badnaa ayaa fursadiisii waxaa helaya nin dibadda ka yimi. Waxaa kaloo helaya nin asaga laba jibaar da'diisu ay ka weyn tahay. Marka waxaan oran karaa maamulada waddanka ka jira iyo dowladda dhexe labaduba waxay si habsamiya ay uga faa'iidaysan waayeen wixii loo idmaday oo ay dhalinyaradu ay u ahayd lafdhabarta oo ahaa in ay waxaan iyagu ay ka shaqeeyaan oo ay hantaan. Waa gartay. Waxaan leedahay marka Cabdiftaax, haddii sida qofkani oo wax usoo bartay ama ugu soo dadaalay isagoo weliba marxalado iskugu jira dhibaatooyin iyo colaad iyo duruufo wax kusoo bartay, fursadii oo asagoo xaq u lahaa inuu waddankiisa uga faa'iidaysto maadaama waddanka uu ku nag yahay, fursadii asaga oo xaq u lahaa inuu helo, waxaa ka faa'iidaysanaya qof kale? Qofkiina waxaa lagu reebayaa system ama qabaa'il ah ama maaragtay inaadeernimo wax lamid ah ama da' ama wax lamid ah. Marka arrintaasi waxaad leedahay wax qurux badan maahan. Halaga waan toobaad leedahay kaalmaha ay dhalinyaradu ku leeyihiin halagu soo dhaweey, isla mar ahaantaana halaga qaybgeliyo si ay qayb ugu noqoto nolosha dhismahooda. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiftaax. Runtii barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad maaragtay uga hadlaya, runtii wuxuu ku tusayaa si emotional wuxuu ku tusayaa dhibaatada taagan, isla mar ahaantaasna aanu aragno maalin walba in dhalinyaradii Soomaaliyeed maaragtay markay soo hana qaadeen ay xaq u lahaayeen inay waxay barteen ku shaqaystaan ama wax bartaan ama scholarship jaamacadaha helaan ama ay business samaystaan ama dowladdii iyo maaragtay NGO walba xaq u leeyihiin ama xisbi walba in laga qaybgeliyo, in kaalintoodii la iloobo, isla mar ahaantaasna ay sababta ugu weyn ee keentay dhalinyaradu inay badda isku soo shubaan ay tahay inay micnaha markaa ay door ku waayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa insha allah in arrintaasi ay tixgelin u sameeyaan, isla mar ahaantaasna ay uga faa'iideeyaan. Qadka telefoonka ayaan ku laabanayaa. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Awalaal, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha dhalinyarada iyo weliba TV-ga caalamiga Royal, meesha aad ka naga soo wacayso iyo weliba magacaaga. Halo. Qadka ayaad si toos ugu jirtaa, waxaan kaa codsanayaa inaad aaladda aad inaga daawanayso in yar iska naaqusiso amaba aad ka fogaato si aan isku maqalno si kale yara insha allah. Halo. Halo. Magacaaga iyo meesha aad inaga soo wacayso walaal?
ده حلي له هذا عاش كله عاش كله ناي هيا عاشو إسلام وح هالشديد الجرع واقرتين لا قذين وحكت تقعدين واقرتين يسول صوب على إني ما بي أصلي قهين واضح مركا وح أبان هاي اللي نرده جو نذا السجى محام كله هاي هبل عقل درد هبل على السجى أنت اللي إسكدالي دمان لو ودبنته ما تخانا وناك واسع حضر دو وناك اللي قرر أو قف والبابا قف كلا إيه بس لحضر أو قف والبابا وحي قلد بارك والقلب بنا آلب بالي لكن لبون جيو ولا السينما إيو بسمع هاي وناك إيو قف كي بارك تي أنا سكولك بيه كرينو سكولك مثلا هاللقاء عاويو oo mushaaha wax walbaba maanta aad xaaladii jiray qof walbaba qofka kale ay wax la qabad soo dali isku duubana la sabax dowladda sida ahayd marka waxaadkeega iyo qalad adduunka waa ka dhaca waa qaldama marka waxaad leedahay caasho kulane hadii la rabo in nolosha talnagu jira mid ka wanaagsan la helo in caloosha la isku furo walaalnimada hal la muujiyo hal isku soo dhawaado in isla mar ahaan taasna hal la noqdo dad wada dhashay oo wax kala geyna ay san jirin soomaaha ma fahantay waxa al orangeeday ebedka nida min aad arkinood aqoon oo ku soo arwaaxaya sidii aabaha ku aroorida istiibada wey istiibada ilaagada ee baaragtay calaamadu ahay ma fahantay dadka saas isu jeclaa marka waxaan ku leeyahay haddana tahriib gaar ah arkaysiin waa cudur weyn ma ahan mutaqaan maandiskmo ma ahan maandiskmo wax oo iska socdo baaxan waxaan arkay nin iyo naag afar caruur leh oo mataqaanaa maxaa la dhihi jiray ninkii oo ku dhintay tahriibka naagtiina meeshii dinka ku dhintay ay ku dhimatay iyadoo sakaraad ay tiri maxaa telefoonkayga waa kan lacagna intaan baan hayaa afartii caruur ahayd meeshii adoo ku dhintay baan ku dhintay maaragtay maxaa hayay waa inaad baaragtay geysaan lacagtaan iga geeyay waa gartay waa gartay halkii ku dhibatay marka cudur waaye ma ahan aad iyo aad baad u mahadsantahay aad iyo aad baad u mahadsantahay ugu dambeys hooyo dhalinyarada maxaad ugu baaqaysaa aad isleedahay waxaad moodaa hooyo caasho in telefoonka uu ka go-ay aad iyo aad baad u mahadsantahay maadaama aad tahay rugcadaa waddankoo nabad ah islamar ahaantaasna bilicdiisii iyo quruxdiisii iyo qiimigiisii iyo darisnimadiisii iyo walaalnimadii waddanka oo laha soo maray maantana ta uu taagan yahay oo foolxumadiisii ugu weyneyd ah haddana ayada laftirkeeda markhaati u ah fikirka quruxda badan leh aad inagu soo biirisay iyo weliba dardaaranka wanaagsan aad ummadda soomaaliyeed meel walbo caalamka ay ka joogaan aad maaragtay u ballaqday waa kaaga mahad celinaynaa daawadayaal sidaan horen kugu sheegnaba halka aad inaga daawanaysaan si toosa waa t v-ga caalamiga ah ee royal xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada london sidoo kalena daawadayaal barnaamijku waa barnaamijkii dhallinyarada intaanan khadka telefoonkaanan u laaban waxaan rabaa inaan su-aal kuweydiiyo cabdikaafi dhibaatada dhallinyarada tahriibka haysataa ma aha keliya in badda ay ku dhintaan oo keliya saxraha u dhexeeya liibiya iyo maaragtay suudaan iyo dhinacaasiyo waxaa nagu maqaalaa dad fara badan in ayagoo nool xubnahoodii kelyihii iyo beerkii iyo wadnihii organigii lagala baxay isla mar ahaantaasna ay ku jiraan youtube-ka ciddii xitaa doonayso iyadoo arrimahaasi ummad badan oo soomaali ah ay dhiigoodii kicisay oo maxaan ku dhahdaa cudurka sokorta qaar ku riday qaarkood dhiigkar ku riday shoogna gelisay nin nolol soo doontay ama nin dhallinyarahoo doonaya nolol inta jidka loo istaagay la xabadeeyey markuu dhaawacmay inta operation lagu sameeyey xubnihiisii organiga ah inta la qaatay caalamka la geynayo arrintaas ayada laftirkeedu sidee kuula muuqataa cabdifataax bal markaan kusoo dhawo walaal mahadsan tahay hortay wadadan waa wan wey qofku hadduu soo aado kama noqdo waa gartay meesha ugu horeysa oo uu dhibaatada uu kala kulmayana waa saxraha dhibaatooyinka fara badan ee saxraha uu kala kulmaya waxa weeye qofku marka uu isfuran waayo oo uu wax laga waayo dadka
تهريبية ضدك قبصدة أما سواق قبصدة أما وطا وحيكوك اللفتة إن قفك يونول حمنه يسي لك لقوس قوسته أو لقاته وانا مسيبة قرام وي وانا أرين أدو فلحن وحنا وي وحنا أواركا وح آدي أدو فلحن وي قف بلا آذنا أو نول أو حمنه يسي لقوس قوسنا يا أما لغلب حيا أصغر نول أدبان وحوي هذا قف الجعدي وتخيابتي وحن مغلي جرني برعد نولوليد وحن مغلي جرني برعد بذات إيو أن برعد نريد إيو برعد باوريد أن مغلي جرني وح صباح دل ير هذا أن برعد معناها أورجانيك برعد أورجانيك برعد أورجانيك برعد كليها يلا بحيسا والله وأرن أدي هذا فالحن أرن أدي هذا فالحن وهاي دولة بدنو عالم كا أن جوجا يا وحي عنكو هاي نين حبنا هذا أورجانيك ay bixiyaan ayagoo marka qaar siinay laakiin waxa dhacday in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhalatay dulki Soomaaliyeed isla mar ahaantaasna hooyo ay soo korisay marxaladaha aad ogtihiin dalka Soomaaliyeed ay ku soo korisay colaadad aragteen iyo maaratay nabad darada iyo maxan ku raadaa dhaqaale darada iyo duruufaha iyo arimo caafimaad nooc walbaba laba tanjir lagu soo koriyay markii heerkii la taagna leh la rabay oo soo gaaray hooyadiisna ay taagantahay maanta ayuu ku qaadayaa maadaama intaas soo waday asagoo nolol ka ka bedelan raadinaya in kaliyeysi iyo beerkiisi laga labaxo runtii waa arin aad iyo aad ayaan daro ah aad iyo aad baan nooga xunahay waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed sidoo walaalkay Cabdi Fitaax inooga hadlay dad badan oo qadka ku jira telefoonka oo soo galay oo naga hadlana ay isla mar ahaantaasi ay uga bixiyeen fikir saliima waxaan jeclaan lahaa in dhalinyaradu ay qayb kan noqdaan sidii loo dabargoon lahaa waxaan leeyahay burcad badeed maxaan ku raahday organiga maadaama ay taagan yihiin maaratay jidki sidoo kale waxaan ogsoonahay waxaan rabaa inaan ayada laftirkeeda qayb su'aalshan qayb la xiriirta laftirkeeda inaan ku weydiyo Libya qolooyin la yiraahdo magafyaal ayaa jooga markii dadka qabsadaan waxay isku dayaan inay madax furasho lacag ka qaadaan qaarkood hadda waxaanba maqlaba inkastoona xaqiiq u haynin inay xafiisyo ku leeyihiin qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya arintaas maxaad ka ogtahay maxaysa tahay macnaha heerkaas gaarsiiyay inay maaratay ay arintaasi halkaas ii gaadho walaal aad baad mahadsanta horti magafe waa masiibo waana halaa naf cadow ku ah Cabdifitaax wax yar aan kugu soo laabto qadka telefoonka ayaa lagu jiraa marka waa kugu soo laabanaya halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum qadka ayaad si toos ugu jirtaa walaal hadii aad maqleyso qadka halo asalaamu calaykum waxaan u maleynayaa qofkaasi qadka uu ku jira laakiin waan ismaqli la'aanahay janis koowaad iyo labaad intaba waan siiyay janiski saddexaad ayaan jeclaan lahaa inaan siiyo halo asalaamu calaykum ma maqashaa walaal waa garta halkaas ayaan qadkaas uga gudbayaa insha allah haduu ilaahay yiraahdo waad sii wadan kartaa waa mahadsanta marka magafe waa halaage nafeed wuxuuna ka faa'iideystaa ummada Soomaaliyeed oo naftooda halligaya wuxuuna ka soo bilowdaa wadankeena boosaas uu joogaa wuxuu joogaa Berberu joogaa Kismaayo joogaa Xamar buu joogaa Baydhabu joogaa wadankeena Soomaaliya dhan buu joogaa marka waa silsilad magafe waa sax halkaas uu ka soo bilowdaa ilaa iyo wuxuu tagaa meesha la yiraahdo Libya Libya tagaa buu joogaa oo xafiisyadii uu lahaa oo lacag ku qaadanayay boosaasi iyo Muqdisho ay ugu sameeyeen iyo Berberu dibaacada ugu weyn dadku waxay kala kulmaan waa saxaraha waa gartay waxa ugu maqaala dadka marka uu xataa uu biyaha siinayo biyo kulul oo batrool u badan yahay inuu dadka siiyo waxa kale uu sameeyaa marka uu la hadlayo wuxuu ugu jecel yahay baa la yiri wiil ama gabar hooyadeed la hadasha kus maamadu ama hooyadu way ka qalbi jilicsan tahay aabaha wuxuuna sameynayaa telefoonka uu wato buu u dhiibayaa wiilka ama gabadha marka uu haysto wuxuu dhahayaa la hadal familygaagi ha ayaan waxa wax isku furan karto isku furo waa gartay hal magafa ma jiro boqolaal ba jira marka dhur qaybood bay u kala baxaan kuwa wax laga waayo wax loo soo diri waayo xabsi ay galaan waa gartay oo ay ku baabaan oo lagu kufsadaa oo qaar xubnaha laga labaxaa kuwa isfurtana ilaa saddex magafa afar magafa ayay maraan ilaa iyo intay badda ka fuulayaan cadad intay leeg ayaa ku baxda magafayaasha uga baxda wallahi waxaan oran karaa run ahaantii cadadii oo sax ma haya laakiin dee lacag far badan qofku waxa uu markaa uu hayo hadii mid qabsado laba kun isku furdaamay mid qabsado kun ka qaatay oo ilaa dhowr way ilaa iyo ka fuulayo ha doonta waa gartay marka waxaan oran karaa waxa weeye magafe waa masiibo
umada Soomaaliyeed heshay waxaan oran lahaa halaga waan toogo halan la iska daayo waa tahay aad iyo aad baad u mahadsantahay khadka telefoonka ayaan markaan aan u jaleecayaa daawadayaal halka aad inaga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ah Royal xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London barnaamijku waa barnaamijka dhalinyarada halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum walaykum salaam walaal ku soo dhow barnaamijka arrimaha dhalinyarada ee TV-ga caalamiga ah Royal magacaaga iyo halka aad inaga soo wacayso haa assalaamu calaykum magacaygu waxa uu raxma shii cali waxaan ka soo hadlay East London raxma shii cali miyaa dhahday haa haye raxmo haa aniga fikradda kaliya aan ku darsan lahaa waxa waaye maadaama dadkii iska dhibaataysan yihiin oo dhib iyo wadankii uu ka jiro dadku waxay u baahan yihiin in la hormariyo wax loo sheego la waaniyo maxay horumar la gaarsiiyo oo aan la isku samro because waxyaalaha badan oo wadan ka jira waxa waaye waxa qof inta ka tagayso baasaboor haysataa inta qofkii waddanka jooga oo wax bartay jaamici ah qofkaas waxaa laga qof inta ka tagta ashqa la siinaa maadaama qofka waddanka uu joogo inta wax bartay in asaga first priority siiya ahayd marka xaq darrada ka jirto marka aad iyo aad u xun tahay marka waa iska fiican dadka in la isgaani wax la isku sheego la iskuna samro marka inta san ku darsalaha raxma shay cali maxaad intaas ku darsanaysaa kulley waa fikir aad u qurux badan oo micna aad u weyn xambaarsan marka maxaad intaa raacsanaysaa waa tahay taasi waxay ahayd raxma shii cali oo inaga soo wacday waddankan aanu ku noolnahay Great Britain raxmo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa fikirkaaga quruxda badan leh oo saliimka isla mar ahaantaasna sida bayaanka aad ugu jeedisay baraarujinta ku saabsan barnaamijka isaga ah khadka telefoonka ayaan markaana aan dhankiisa u jalaacayaa halo asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu ku soo dhow barnaamijka TV-ga caalamiga ah Royal magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso ku dhawahay waa Naciima ka soo wacaysa Germany haye Naciima aniga yani fikirka aan ka qabo dadka soo tahriibayo waxay tahay dhalinyaro dhammaysay jaamacado waddankii aan shaqo ku jirin waa gartay sii wado waa tahay waxaan u malaynayaa walaashay Naciima waa ka go'ay khadka telefoonka balse waxaan rajaynayaa inay dib noogu soo laaban doonto khadka xiga ayaan u beerayaa markaana halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah ku soo dhow walaal barnaamijka arrimaha dhalinyarada ee TV-ga caalamiga ah Royal magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso waa dhawahay walaal waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed haye waxaan jeclahay inaan ka hadlo yani arrintan aan ka hadlay tahriibta haye iyo dhibaatada haysata maxaan ku dhahdaaye dhalinyaradeeni rag iyo dumarba kolay hadal arrintii aanu sadiyaasaday inta badan waxaabad moodaa dadka hablihiiga horreeyay qaarkood inay wax ka taabteen sida dowladoo dhiirigelinaysa dadka qurba jooga oo dowladahaba dee dowlad qurba maaha dee Soomaaliya imko inta dowladkii socota yacni tiradeedaaba gidmanaysaan cidba garanaynin tixgelinta la siinayo ama shaqaha ahaato ama ixtiraamka gaarkii la siinayaba ha ahaato iyo maxaan ku idhaahdaayey dhalinyarada lafteedu oo marka ay yimaadaan halkan si kastaba ha ku yimaadeen shaqada ay sheegayaan shaqalaanta ay ka cabarayaan yacni shaqooyin badan oo ka fiican oo waddankeena haystaan bay madaxa ka taagan halkana markay yimaadaan waa aragtay waxyaaba ay ogol yihiin hooyayiin iyo dhulka ay shaqadaba ka raadsadaan xataa waaba kii hore hooyo Soomaaliyeed arrinta inoogu weyn waa arrinta tahriibka sanadkii hadda lasoo dhaafay tirakoobka lagu sameeyey 700 ilaa 1000 ruux oo Soomaali ayaa badda ku dhintay cadada intaas la eeg hadii Soomaali ay ka go'do ama sanad walba ay in la eeg ay ka go'do maxaa dadkii ka haraya ayaad isleedahay sidee sa arrintaas looga hortagi karaa dareemayno maxaan ku raadaa waa barakacsi kara hadii aad sii eegto oo yacni dhalinyaradii iyo dadkii wax bartay iyo xoogii waddanka oo barakac gaariga ku dhacay baad nooyu yahayba ilaahayna waxaan ka baryay ilaahay inuu inaga sabata bixiyay isagaa boqor oo maxaan ku dhahay arrinka ay inaga bedelo dowladaha laftooda dhowrka ah dowlad goboleedyada iyo maamulada gaarkiina waxaa dad moodaa inaanay maxaan ku dhahday aanay si ilgaara ku eegaynin waxaan ku sababayn karaa magafe Soomaalidu waxay ku sheegtaa nin carbi laakiin waxaa jira magafayaal badan oo Soomaaliyeed oo waddanka gudihiisii jooga sababtoo waalid sida aynu sheekada ku hayno marka ilmihiisa la qabto dee magafana la yidhaaho la soo xidhiidhaa ma jiro magafa Soomaaliyeed baa la soo xidhiidha magafa Soomaaliyeed baa lacagta qaad marka
magafayaashu waa badan yihiinoo ruuxii soomaaliyeed ee weliba dhibanaay asagoo safar ku jiray ayaa soomaali kale dulaalaysa oo magafihii saxdaha ay u shaqaynayaan marka magafayaashu waa badan yihiin miyaa leedahay waxaa laga yaa in badan oo igu soo raxmaday inaa aragtaan arrinka absolutely waa dhibku waa badan yahay marba haddii la yidhi magafihii aada ogeyd boosaaso iyo muqdisho iyo maxaan ku irahdaa burco iyo qeybo ka mida dalkii soomaaliya iyo weliba somalilandba waxay ka furteen xafiisyo taas micnaheedu waxa weeye dad magafihii saxdaha ka socda maahane dad la shaqeeya baa jira aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xiriirkaad nala soo samaysay hooyo soomaaliyeed isla mar ahaantaasna aad inooga taabatay qeybo ka mida barnaamijkeena pointsyo khuseeya insha allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay qadka xiga telefoonka halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu salaya waa la fiican yahay walaal kusoo dhowow tv-ga caalamiga ah royal magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso walaal umu muscab waxaan kaa soo wacayaa leester haye bismillah horta marka hore walaalow aniga fikraddeyda waxay ila tahay macnaha waddanka in dhallinyarada laga dhameeyo waa wax loogu talagalay waa gartay sababtoo ah horta soomaaliya oo dhan aa masiibo ku dhacday 30 sano lagu sii socdaa dhalinyaradii 30 sano kadib dhalatay macnaha oo waddankii ku dhalatay waaba wax iimaanka allaha nagu sugay iimaanay ku dhasheenaaba horta iska yar ilan dowladna maysan arkin wax kaloo wanaagan waa iska yar yihiin oy arkeen waa gartay marka aniga fikraddayda waxaan ay ila tahay horta waxaan ugu fiicnaan laheed wiilkan meesha fadhiyo maasha allah khayr allah siiyo qof dowladda ka socdo maanta inuu noo ahaada noo fiicnaan laheed cabdifitaax wuxuu kamid yahay ururada weliba iyo weliba dhallinyarada aqoonyahaniinta waddankan ku nool islamar ahaantaasna xiriiro la sameeya dalka talyaaniga sidoo kale xiriiro la sameeya soomaaliya gebi ahaan iyo guud ahaanba gaar ahaan puntland waa dhallinyarada madaxa dhallinyarada waddankan ee kambeyn gareeya sidii looga hortegi lahaa arrimaha tahriibka iyo weliba waxyeelada joogtada ah marka runtii asaga laftirkiisu kaalin aada u weyn ayuu barnaamijkan ka qaadan karaa waana taa midda sababtay inaanu kusoo casuuno barnaamijka arrimaha dhallinyarada ee tv-ga caalamiga ahee maalin walbo arbacaa ka baxa halkan marka sii wada hadalkaaga insha allah maasha allah khayr allah siiyo kolle qof walba wuxuu sameeyo ajarkeedu leeyahay walaalow kolle aniga waxay ila tahay in waddankii macnaha dadka soomaalida loogu talagalay in laga dhameeyo especially dhalinyarada sababtoo ah haddii dhalinyaradii waddankii joogtay oo waxbaratay oo shaqo la-aanta aheyd haddana hooyadiis ay macnaha isleedahay suuqa u tagay usoo xamaalay bal adigu canjeelada si intuu wax ka helaayo inta loo soo galo laleeyahay waxaa ka tirsan tahay macnaha kooxhebel ama shabaaba ka tirsan tahay ama jinni kalaa ka tirsan tahay haddaadan macnaha meel ku tiirsanayn dhallinyaradii duruufaa ku kaliftay inay waddankii ka cararaan maadaama aysan dowladdiina gacan ka haysan hooyadii dhashay wadda joogtay oo biilaysay canjeelada u duraysana meelay ku qaritoo kale iyo meelay geysay aysan jirin dhallinyaradii dhallinyaro kalaa u sheekaynayso waxay leedahay waddan hebel barwaaqa ka jirtay kasoo tahriib hooyadaa booska ku iibisay waa gartay ma garatay marka dhallinyarada dowladda aniga la sheegaayo ma u malaynayo macnaha dowladd inay tahay dhallinyaro wax u qaban karto umu musacab waxaan rabaa su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka dhallinyaro ah inta soo tahriibay halkii boos oo reerka u haray ay hooyo usoo gaday ilaahay khayr fara badan ha siiyo hooyooyinku waxaad u moodaa inay aada uga jilacsan yihiin aabayaasha marka halkii boos oo reerka u lahaa loo soo iibiyey isla mar ahaantaasna dhowr kun oo lacaga magafo looga soo gudbiyey baddii soo galay maalmo gudaheedna lagu arkay meydkiisa iyadoo xeebta uu hehaabayo ama ay hehaabayso oo ay gabar tahay arrintaasi faa'iido intee la eg ayay qofka bini aadamkaah ee soomaalida u leedahay kulley khasaarihiisa waan u joognahay maxaase laga faa'iiday macnaha dhibaato intaas la eg in qofkii naf iyo maalba inay gaarto maxaase ugu baaqaysaa dadka maanta maantadan la taagan yahay ayagu diyaar u ah inay maaragtay dhiishooda inta biyo ku shubtaan iyo timirtooda soo dhaqaaqaa marka anigu waxaan aaminsanahay waddanka waxa loogu talagalay macnaha hooyooyinkuna inay sidaas u waashaan dhallinyaraduna badda ku dhammaato
inay ho ina hooyadu ilaahay u noqoto oo tiraahdo in maanta wadankan hadii lagu dilana lagu dilo hadda igu noolaanayso igu noola dawlad ku sheega iyo dadkan maamulada haystana ay dhalinyarada daayaan suuqa ka xamaashaane kii suuqa ka xamaasho ina la qaban oo godka lagu xirin macnaha dawladdu faraha ka qaado dadka iyaga oo xirin laakiin dadka xurriyadha la siiyo wa maasantahay aan Cabdifitaax aan wuxuu ka dhawaajiyay wuxuu yiri dhalinyaradu markay gudaha ku bartaan dalka Soomaaliya ay ku dhameeyaan jaamacadihii aan dawladda iyo dadyoga kale ee wax jaanisa ay siinayaan ma jirto mid meelahan Yurubtan iska joogay oo haddu doono shaqalaan ku ahaa oo waxan passport qalalan ahayn aan wadan ba xagga tagay asagii ba waa qurbo joog iyo waa diaspora iyo wax lamida inta lagu qiimeeyo booskii kan xamar joogay nolosha arinta ku jiray xaq u lahaa la gelinaya arinta saayada laftirkeeda aan maxay kula tahay maxaa se baaq nooc leeg ayad sa u direysaa waana ma taa waxaan u maleynayaa umu Musaaf qadka ayaa ka go'ay aan runtii aan aad iyo aad baan uga mahad celinayna aan ka soo qayb galka barnaamijka aad naga la soo qayb gashay iyo sida quruxda badan la ee markaas fikirka Saliimka aad uga dhiibatay insha Allah daawada ila halka aad inaga daawanaysan waa TV-ga caalamiga ah Royal xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London wali waxaanu barta kaga jirnaa barnaamijka arimaha dhalinyarada oo haa laba aanu ku qaadaa dhigno xaaladda dhalinyarada sida ay tahay maalin walba arbaca ah saddexda galabnimo ee saacadan UK waxaanu soo laabnay su'aal aan waad aragtaa umadii aan dibaatada taagan ee badanaaba waxa qayb ka ah ay leeyihiin dawladda Soomaaliya shacabiga Soomaaliyeed aan in dhalinyaradu ay bada soo galaan oo ay biyo isku soo ridaan ayagoo u jeedo maali walba dadka dhimanaya qatarta taagan nolosha aan sidee u baabaayso meedadka bada soo tufayso haddana waxay 50-50 u soo galiyaan dalkii la jooga ayaysan amni ku hayn ayaysan xurriyad ku hayn bay leedahay aan hooyo Soomaaliyeed sidoo kale aan maama qaali ho naga soo wada ayda laftirkeedu aan caalamka waxa leedahay aan muhiimadii dhalinyaradu ay ku lahayd dalkii kama aysan helin oo waxaad u moodaaba amnigooda inuu khatar yahay marka aan xaalku waa sidee baad leedahay aan dawladdu qayb ma ka taabaad si leedahay aan barakaca aan maarta dhalinyaradu iyo maarta soofka ay kasoo soofayso isla mar ahaantaasna ay ku baabaayaan aan caalamka badahooda wallahi walaalow Cabdirsaaq waa su'aal muhiim ah waxaan oran karaa 75% mas'uuliyadeeda waxaa leh in dhalinyaradu ay barakacdo ay naftooda ay kun biimeeyaan waa kartay badda waxaa la dawladda ayaa mas'uuliyadeeda ama maamulada ka jira markaas goobaha oo markaas inanku ama inantu ay joogto waxa weeye xilligan waxay ahayd in baarlamaanka Soomaaliya waa 400 ama 300 hadaan khaldanay waxay ahayd inta in la eeg oo dhalinyaraha oo baarlamaan in la sameeyo maamuladu maamul walba wuxuu leeyahay ama 80 xilliban ama 100 xilliban wax kulliyad walba wasaarad walba waxay ahayd inay dardar geliso sidii ay dhalinyaradan ay u hanan lahaayeen sida hadda wasaaradaha waxbarashada kale waxa la rabay in ay dhalinyarada ay ku bogaadiyaan inay siyaasadda ka soo qayb galaan inay hadii la ku run yahay ay een maaragta ay ka faa'iideystaan arimaha dawladda ama maamulka marka jira marka waxaan oran karaa dhibaatooyinka ugu faraha badan waxa weeye oo dhalinyaradeena haysata waxay qayb aad iyo aad uga leeyihiin waxa weeye ama maamulka marka jira ama dawladda Soomaaliya ugu dambeys maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogan gaar ahaan kuwa ku nool dalka Soomaaliya isla mar ahaantaasna hadda qorsheynaya inay tahriib soo galaan waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogan waxaan leeyahay tahriibku waa halaag waa dhibaato waa hayi kac beena waxa weeye waa qaran dumis wadankeenna baa la ka barkicinaya wadankeenna baa la rabaa in laga faa'iideysto waxa weeye khayaaliga iyo beenta hal iska daayo hal la joogo wadankii hal isku duubnaado gacmaha hal is qabsado hal la hanto maamulada meesha ka jira ama dawladda Soomaaliya qolada la joogta intaba waxa weeye waxaan amraya ama u sheegaya ama ku wacdiya inay hantaan wadankooda oo ay la xisaabtamaan maamulada ama dawladda Soomaaliya marka meesha ka jirta ay joogaan
واتهاي عبد الفتاح حبيب فرح آدي أدبن كاجم هاد علينا يا وحلا سو جاري جبن جبدي يجونا نتكي برنامج كنا برنامج كان واحد كلا سعودي تي في عالم جاه الرويال حرنت أو كلية هي قلبت كمجال هذا لندن وحنا إذا لسعود سينا يعني قو عبد الرساق سول علي إسلام راهن تاسنا وحنا سجارة وجم هاد علينا يا أن عبد الفتاح حبيب أو أهم أنت مرتدى برنامج كإجلا قيب قادن يزي إسلام راهن تاسنا أن رنتي قيب كأه أن مارتي در جلنتا أما وعي جلنتا دلني رضا سو مالد ميلو بعالم كي كتشوكان أن سيدو كلا وحنا مهد علينا يا أدن كفر سمدا أن فيصل شريف أو لا أنتي سيا برنامج كان خروف البدن أو سن مرنا بينو هير جلن برنامج كواحد لسعود سينا يعني قو عبد الرساق سول علي أنت البرنامج كان لميدا ديب وكل ما إنه أنا جي أصحاب تيدو وحنا كاتكنا سيدايو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.